guddida golaha guurtida u qaabilsan dhaqaalaha uu soo gaaray dekedda magaalada berbera ayaa waxa ay la kulmeen maareeyaha hay-adaha dekedaha soomaaliya siciid xasan cabdulaahi iyagoo halkaasi xafiiskiisana maareeyaha ku weydiiyey su-aalo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha dekedda berbera waxaana ka mid ahaa su-aalihii ay maareeyaha weydiiyeen guddidaasi dhaqaaluhu runtii su-aashaad u horreysa haddaan kaaga jawaabo innagu shaqaalihii dekeddu isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey wax walba waxaa ka muhiimsan kobcinta shaqaalaha dibowalintii ay noo timi qaran ahaan iyo shaqaal ahaanba labadaba waynu ka faa'iidnay wax walbana waxaa laga eegaa muddada dheer ee soo socota inaynaan ka fikirin maanta unbaa muhiima muuqaalka guud ee jamhuuriyadda soomaaliland wax badan bay ka bedeshay dibowal oo maanta waxay noqotay albaabka laga soo galo jamhuuriyadda soomaaliland sidaad ku arkaysaynba warbaahinta caalamka oo muddadii u dambeysay intii aynu dhagax dhiga samaynay qaada dhigaysay dhinaca labaad dibowal markaad ka eegto waxa weeye waxay soo kordhisay waa kambanigii u horreeyey ee kusoo dhiirada inuu dalkeena maalgashado run ahaantii waanay ku ammaanantay intii ay dibowal timina waxaa daba socda kambaniyo fara badan oo maalin walba noo yimaada oo iyaga laftoodu aynu rajaynayno inay iyaguna maalgashadaan arkaan sida ay dadweynaha Soomaaliland iyo dowladduba diyaarka ugu yihiin cid kastoo maalgashanaysa qodobka labaad ee ah baabka sidaan horeba u sheegay baabka waa la durkinayaa ta dowladda waxay ka mid tahay mashruucan halkan ku jira ka dahabshiil iyo soomgaasiyad ka dhawaajisana iyagana horaan ugu sheegnay in la kordhin doono therefore markaa way kordhiyeenoo iyagu halkii aan u calaamadinay ayay dhigeen marka iyagu uma baahna in la kordhiyaan imikay sii kordhiyeeno oo aan locationkii ay degeen waxa aan fursadana ka faa'iideysanayaa balse aan faahfaahin uga bixiyo si ay dadweynaha iyo guurtiduba maadaama maanta inala joogto inaan fahansiiyo halka dhismuhu ka bilaabmayo dhismuhu wuxuu ka bilaabayaa qaybtan oo aan taaganahay oo la yidhaahdo roogrooga maraakiibta daba furanka ay ku soo xidhaan waxay xagga u baxaysaa 400 mitir xaggaana waxay u baxaysaa ilaa iyo inta kale dekedda kala sameyso oo ah 1 kilometer 1 kilometer insha allah bidnillahi tacaala baabkaas waxa weeye waa baabkii shidaalka waa la rarayaa isaga waxa la rarayaa 1 kilometer ilaa 600 mitir oo kale ayaa la rarayaa halka calaamadaha yalowgii ay taagan yihiin baa loo rarayaa insha allahu qaybtan waa qaybta ay ka bilaabmayso waxaan jecelahay in guurtida aan u yaro sharxo runtii halkay ka bilaabmayso waa inay halkan tahay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ugu mahadcelinayaa wafdigan qiimaha badan ee ka socda aqalka u sarreeya ee jamhuuriyadda soomaaliland waana sunnaha dowladnimo in la isxoogaal wareysto oo aada maalin walba na soo booqataan waanu soo dhoweynaynaa weygii hore wax 10 cisho ka hor waxaa nala joogay guddida joogtada ee golaha baarlamaanka in xogta dhabta ah ee ummadda uga wakiilka tihiin aada ogaataan waa muhiim su-aalaha qabtaanna inaanu idinka jawaabnaa waa muhiim intaasi kadib ayaa guddidan golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha kormeer ku mareen gudaha dekedda magaalada berbera mubaarig nirig star tv berbera